وحدا عي أبار بان صور هذا دول كي كلمي قلبي جيد قاتين قولي هي تماضى إيه تكبات ما نهيه وحد إلا أوكع قولي هي تماضى إيه تكبات ما نهيه وحد إلا أوكع بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال درهان تيمبا هل كني واتيفيق ورسان وان ديقا ديارني سعودال اي مزولين توقو سرريسا ورولك قارو ديايكو تاقين ديقان دا قبل كداد مرير قارهانا قلو عطو قلولي إيا حاحي سفر كان أيهو جيددي سودار رنايد سيدي أيهوكو كون قلي لهايين حالة دا باري دي كتشرته ديقان داسي سلامر كان أيهوكو موچين لهايين إن أي قرب تاقين يهين مركات كو سعوتو ديقان داني وحادر كيسا baqtiga xoolaha oo meel kasta daadsan waftigu waxay ugu horeyntii gaareen deegaanka qalluucato oo dadka ku nool deegaankaasi ay si weyn uga mahadceliyeen waftiga gaarowdi ee taageerada iyo waliba booqashada ugu yimid waxna sidoo kale baaq u direen gudida baraha heer qaran ee Soomaaliland iyo gudida gobolka Daadmareed ugu dambeyntii waxay duco iyo mahadnaq isugu dareen ururkaasi gaarowdi Aydiin Axmed Maxamed oo nabad nabadoon waxaan joognaa qalloocato meesha la yiraa waxaan noo yimi ururka la yiraahdo gaarowdi waan ku mahadnaqaynaa ururkaasu wixii uu noola yimi waan ku mahadnaqaynaa si wanaagsan ayaanu soo dhaweyn waxaanu leenahay baahi waxalaaliyo waxa waqtiga maanta dhacay waa ogtihiin wixii la bixinayay ee gobolka Daadmareed ka imanayay wax fiican inagama soo gaarin waxaanu leenahay baraagta waa naga burbursan tahay biyalaan waanu joognaa aminka sare xoolihi way dhinteen sarecii wax alaaliyo wixii cagafta lagu qodi jiray ma hayno awood waxaanu leenahay wixii itaalkiina wixii hadalka yaga maqlaya hanoo dhaga muglaadaan assalaamu calaykum waftiga waxaanu salaamaynaa oo aan salaanta islaamka ta ugu wacan ku soo dhaweynaynaa waftiga noo yimi ee gaarowdi oo maanta hor ay nooga tahay hore sabiya noogu keenay aad baan u soo dhaweynayna waan u mahadnaqaynaa sababtu waxa weeye qofku markuu baahidu ku hayso ee caatada aad qabto inuu kaala qayb qaato oo uu ku yimaado waa shay muqadisa ama waa sida muslimiintuba sharci go'a waayo de waxa la yidhi aan nin aan hadlan habartiina wax ma siiso waayo dadku isma wada oga kolka hadaan nahay magaalada qalloocato waftigaan noo yimi aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna waana ku mahadnaqayna waxaanu leenahay biyaha gaarowdi way noo yimaadeen kuwii suldaankana way noo yimaadeen haddii alla ka dhigo gobolka Daadmareed aanu joogno wixii wax aan fiicnayn ayaa naga soo gaaray oo laba gooraho kala yar dambeeyey oo muddo hore ah wixii raashinkii abaaraha weli ma hayno namuuna soo gaarin
وحن إذن كعصرينا وعلي نجي لي سيل قاضي أيان ترناو موياني أرى ترناو لما يلاهو ده وحبك أنت سقمها هنا غير أنت اليوم مالك ما أنت أبو خشدة سدك دقة ترناو قصي ترنيم خوابي الآن أن تكفيك تاو حويان بيرلي بان حولي وين قبحين وقضاء الوحان نمكا دي حولان فقد انشفي حولينا وقواسو ما انت واحد يبسن هي وواحد انتي هي وحان نولي قضاء البانو باني أنا قبحل عينا نتشانا حاج فارح وانا يتولى قدومية تولى دقل وعطو يقبل كداد مينك تسم ايان قدومية وحي هل كان ما انت واحد لتشوغا وبشو اي تهي صدح يلا باتن قدي دي قارودي وانا مبالنتي كوبا دي اي قلعتن وقتمي وان سوروين آدي آدوان سوروين وحي هايسان سيها قرلانا نو سو قارسية وحانان ويدن كفلين هاي بيها سنوين سو قارين هاي را داي راشن بطن مانا ديدن كارق دول كوا بيري لبان ونحي حد دايا مركب دول كساسو كلا قدال بان ونوغو حق قدال كان ايان ووي لنا وحباب مانتا وحان كو قدنا مهينو qodalku waa naga jilacsan yahay ama xaq awood weyn naga jilacsan tahay de waxa uu leeyahay hadii aan haysan awood qodal hadda haysan qodalku wax naga soo tara birkadu waa naga jajabayeen birkada ka weyn bay jabantay waanaan idin soo tusi doonaa idin macallin doo iyo idin macallina shan birkadood oo 100 fuur ama 100 fuur oo dhinac isku haya oo maran ayaan idin soo tusayna oo mid walba dilaaci aan qof sameyn karayn ama laba qof sameyn karayn ayaan soo tusaynaa de waxaan idin leenahay dadkuna halkeeyo qoro ma hay beeshu waa far badan tahay haahiba la yaala kelo leba la yaala qaadni waxa la yaala khaatima la yaala gudubiba la yaala ood weyna la yaala khaatima la yaala de maxayna beeshna waa ballaaran tahay ilaahay baan wax gaarsiin kara dadka marka waxaan kaga baxayaa wixii de baahiya anaga horta waxaan noo sad bursano maanta imaanta ka noo timaadeen de waxaan leenahay wixii nala helayo waa in si degdeg ah loogu keenaa intaa kadib waftigu waxay gaareen deegaanka Qulucaato oo isna ay xaaladiisa uga warameen dadka ku nool deegaankaasi ugu aanu aad iyo aad ugu reenreen badan aanu ka muujinaynaa ururka gaarooday aanu in badan maqleynay mar hadduu maanta noo yimi waanu u mahadnaqayna aad iyo jeer dhagtayeesha waxa la yidhi waxa daweyn dagta waxaad ka maqashaa dad is kaaragtana waa alxamdulillaah waxaanu leenahay deeq wixii ururka gaarowday naga soo gaaray ilaahay dadkii ay ka soo qaadeen iyagu waxay soo bixiyeen ba miisaankooda xasanaadka ugu daro halay ka soo saareen ilaahay cunu khayr qaba ha ugu celiyo maalinta yoomil qiyaamana qofka qof waraabiya biyo ka caawiya ilaahay tabaaraka taala sidoo ino sheegay isaga ka abaal marinaya allah ka abaal mariyaan leenahay waxaanu leenahay kale baahidii iyo abaarihii wali nagama jabin waanayna hayaan maanta aanan ugu jicisan xalay biyaha la noo keenay anaga saddex isho aan biyo daba la karin ayay booyad ururka gaarood ka yimid soo gaadho biyaha kuwii ugu dambeeyay ahaa waa lagu reeyo saaka reer waliba dab ku shito alxamdulillah rabbil caalamin waanu ku reyn waxaan leenahay baahidii may harin mid baad iyo mid biyaaba waanu ka rabnaa allahayo ugu dambeyntii waftigu waxay saddexdii galabnimo gaadheen deegaanka xaaxi ee ka tirsan gobolka Daadmareen. Inta badan deegaanadani ay marayeen mas-uuliyiinta gaarowdi waxay ku arkayeen baahiyo aad u badan oo ay ugu horeyso biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanadani. Waftigu waxay xaaladooda ka wareysteen odayaasha iyo waxgaradka dadka deegaanka xaaxi. waxa weeyaan ururka gaarowdi oo nagu soo booqday xaaxi mahad baan u naqaynaa
سلانكش كي يلا بتاعك صو قضي أيان خسود وينينا وحنو لنا هاي فيها النسيين إباهي الدبول كا حانتو حالة ضعيا دو درنت هاي آدي آدي آد بحبة كنو قارين إلهي بام هذله وانو قم هذنا قينا وحويا هديانو نهاي بيشا وحويا حلقة كان حاحي وح كدابارات نغسو غاري مهينو كدابارات كواكو طيعان نهاي وحانو لان نهاي حلقة يدا حالة يدا حلقة ين هوس لو يغو او نلو غاتان نمهد بانو ماانتو كنا غينا وفرسد قاليا او انو تمادين او انو عرقتين وحن لها هاي وحن سودا وينينا ورورك غارو دي ان اديات بانو سودا وينينا وينو قتمتاق بيوت او كاكوبان لوريو طبان فوستو لوريو طبان بويدود او ميكونتونا وحن لنا هاي اد بانو دي سودا وينينا وما تنتين وحن لنا ولا ليال جيلال كنا كليشي أما مالك المانتا وقت كي ترانا يمكو قدرني إنك استوان لو كنتين حلقي لو باهنا بيها حدنا مانتا مودا مانين بيتايتك آد بو قد بني هلكي وحلقو سبنا والغالا عيا مانتا تدكو هلكي وحلقو سبنا مانتا تيلقو سبنا بيكو تلين هلكي شالي لقو سبنا والغالا عيا وحن لأي ولا ليال سيديان لو كنتين iyo si kasii badan ayaanu biyeeyin ka rabnaa waanana soo dhaweeyna waa mahadsan tihiin halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda sare ee nootimoorka garoodi ee noogu tiidanahay odayaasha xaxiyad ee waxaan u mahadnaqaynaa madaxda ururka garoodi iyo ururada kale lamidka ah ee noogu yimi xaxi laguna soo booqday horana ay noogu timid deeqdoodii biyood ayna soo gaadhay si wacan ay noo gaadhay aad baan ugu mahadnaqayna ilaahay baan mahadlay iyo waan u mahadnaqayna Dr. Cali Hassan Xirsi gudoomiyaha ururka Gaarowdi oo isagu ugu dambeyntii la hadlay TV-ga Warsan ayaa ka warramay deegaanadani ay tageen waxaana sidoo kale Dr. Cali gudoomiyaha ururka Gaarowdi uu sheegay in safarkooda ujeedadiisu daaranaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaalad daabareed sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha Gaarowdi inay si weyn isaga xil saarayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkaasi ay abaartu haleeshay ururka Gaarowdi waxa uu booqasho ku tagay gobolada degmooyinka ama kaamka hoos imaada degmada Dadmareed ama gobolka Dadmareed ama si loo yaqaanay gobolka Oodweyne socdaalkayaga runtii saaka safarkayaga ku soo ambaxnay ujeedadiisu waxay ahayd inaan u kuurgalo xaaladda abaareed iyo waxyeelada ay geysatay ee ay u geysatay dadka deegaanada degan inaan soo qiimeyno iyo inaan la wadaagno runtii dadka dhibta ku dhacday iyo abaaraha isla markaana aan u muujino inaan runtii barbar taaganahay wixii ururka Gaarowdi uu qaban karayna markaan isla eegno inaan u qabano alxamdulillaah deegaankan aanu booqanay waa deegaan aad u ballaaran dadka degan waa dad aad runtii u farabadan aad baan loogu soo dhaweeyay ururka Gaarowdi dadka aanu booqanay runtii aad bay ugu farxeen imaanshaha aanu u tagnay iyagoo Gaarowdi ka maqli jiray dhagta inuu Gaarowdi jiro waxa kale oo ay noo sharxeen oo ay noo sheegeen biyihii ururka Gaarowdi oo u diray inay si fiican u gaadhay biyahaas oo runtii ahaa waqtigii loo baahnaa ay gaadhay alxamdulillaah waxay aad dadkaas ugu duceeyeen dadkii biyaha u soo diray soo bixiyay sadaqada in ilaahay ajarkooda xasanaadka kor ugu qaado halkii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan ilaahay u geliyo runtii meelahan booqanay waxa ka mid ahaa qolloocato oo runtii aad deegaan aad u ballaarana galooley iyo xaxi oo dariiqadii ah oo runtii aad u ballaaran odayaasha iyo runtii dadka mas-uuliyiinta aagga degan aad waan is wareysanay xaaladda way ka warbixiyeen
runtii waxaa biyo la'aan xoog leh ayaa ka taagan. Xooluhu way dhamaadeen, dadkani waa beeraley bay u badnaayeen. Runtii waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin, maadaama xilligii roobka la sugayo, in beeraha loo qodo oo ay qotaan. Dadka awoodda u lehna waa runtii waa dad aada u yar. Waxa kale oo runtii ay aada ugu mahadnaqeen biyaha la soo gaarsiiyey. Waxaa sidii aanu aragnay barkaduhu aada bay uga wada jajabnaayeen xoolaha hadalkooda. Markaa dadkaasi waxa ay runtii codsanayaan oo maanta baahidooda koowaada, maadaama abaarta ay socoto, in biyo lala soo gaaro iyo baadba iyo waxay dadkaasi cunaan in lala soo gaaro. waxaanu runtii gaaroodi maadaama uu markii ugu horreysay uu aag gaataga ay tahay, annaga waxay gaaroodi ahaan u tahay fursad qaaliya in deegaan kasta oo ururka gaaroodi uu ka soo jeedo inuu booqdo, xaaladiisa soo ogaado. runtii waa shay aad iyo aad muhiim u ah. ururka gaaroodina waana guul u soo hoyatay ururka gaaroodi bari ilaa galbeed, deegaanadiisa inuu runtuu gaadho waxna ka qabto. waxaanu ururka gaaroodi uu runtii maalmaha soo socda biyo u diri doonaa kaamamka aanu soo aragnay meelo ka mid a oo biyo la'aan aada u baahsan ay ka jirto, ama biyihii hore loo geeyeyna ay gabaabsi yihiin. xagga raashinka, wax raashino runtii ay u yimi oo ma jiraan xagga guddiga abaara markay noqoto. guddiga sahan barwaaqo waa mahadsan yihiin, way noo sheegeen biyihii ugu dambeeyey in guddiga sahan barwaaqo u direen. biyihii oo la cabayo ama la shubayo waanu la kulannay, iyana aada bay ugu mahadsan yihiin. waxaa loo baahan yahay in loo midoobo waxqabadka iyo taakulaynta dadkeenna abaaruhu haystaan. socdaalka ururka gaaroodi uu ku tegay deegaanada ka tirsan gobolka Daad Mareed ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Abid uu ku tago ururkaasi. guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ayaan idiga diyaarinay socdaalkii ururka gaaroodi uu ku tegay deegaanada gobolka Daad Mareed, gaar ahaana Qalloocato, Galooley iyo Xaaxi. intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. intaanu barnaamijka la mid ah ku kulmi doono, waxaan ugu dhaafayaa u gurmada dadkiina abaartu gaadhay. Ugurmada dadkeena.